ku xidno badda cas 24 TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan labada gudoomiye xisbi mucaarad ee wadan iyo wiciid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa shir tiraayid oo ay wada jir ugu qabteen qasriga madaxtooyada. Waxay kaga hadleen ugu horreyn fariin ay u direen dadweynaha Soomaaliland oo ku aadan xanuunka coronavirus faafitaankiisa iyo sidii ay isaga jiri lahaayeen. Ugu horreyn madaxweynaha oo halkaas ka hadlay waxa uu sheegay in ardaydii reer Soomaaliland ay wax ka baranaysay dalka Itoobiya lagu soo celiyay Soomaaliland, isla markaana maanta intoodii ugu horreysay lagu baarayo magaalada Wajaale ee ku taalla xadka Itoobiya iyo Soomaaliland u dhexaysa, halka ay kuwo kalena daba socdaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in ardayda Soomaalida ay wax ka baranaysay isla Itoobiya iyaguna ay soo mari doonaan Wajaale, dowladduna ay diyaar u tahay qaabilaadooda, soo dhaweyntooda iyo sii gudbintoodaba. Waxa kale oo ay mas-uuliyiintani ka hadleen go-aanka uu Baanka Adduunku deynta kaga cafiyey dowladda Soomaaliya, taas oo ay sheegeen inaanay ku jirin Soomaaliland, isla markaana ay si isku mida uga hadleen saddexdooduba, iyaga oo dhaliilay tallaabada uu qaaday Baanka Adduunku, isla markaana tilmaamay inaanay isku mid ahayn Soomaaliland iyo Soomaaliya ee Soomaaliland ay gooni sutaageeda ku dhawaaqday 1991. Intii ka dambeysayna wax rasmi ah oo ka dhexeeya labada dhinac aanay jirin. Sidoo kale waxay madaxweynaha iyo labada gudoomiye xisbi ka hadleen tallaabada ay golaha wakiilada Soomaaliland ku diideen ansixinta labada xubnood ee xisbiyada mucaaradkii u magacaabeen guddiga doorashooyinka Soomaaliland, kuwaasoo maanta fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wakiiladu ay dib ugu soo celiyeen labadaasi xubnood. Ugu horreyn madaxweynaha oo halkaas ka hadlay waxaa ka mid ahaa hadalladiisi: maanta golaha wakiiladu wuxuu soo diiday fadhigoodii afaristeen labadii xubnood ee labada xisbiyada mucaaradka soo gudbiyeen oo ay ahayd laga suwaayeen ansixiyaan si loo dhaqaajiyo hawshii komishanka ee in badan dhibaateedu kanu haagtay. Golaha wakiiladu waa sharci, way madax bannaan yihiin, go-aankooda iga xoro. Sharciga taa waa arkayna, waana akhbarna waxa ay soo saareen ama diidayn, laakiin waxa taala talada dalka iyo danta dalku maanta waxay ku jirtaa inaan isu xumo. Komishanka dhibtiisa wuxuu ina gaarsiiyey laba sanood in dheeraad, wajiyaal badan buu leeyahay ayuu ahaa, khilaaf badan baa ka jiray dalkao dhan baa ku jira dhibaato laba sanood iyohayda oo khilaaf calankaas oo laga burbaayay. Waynu soo afjaxay iyada oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiiyey oo xisbiyada mucaarad ha la ogolaysteen labadii kale ogolaadeen oo ummaddii kale raacsanayd iyo wixii khilaaf aan aan dhamaynay oo ay ahayd midnimada inaynu u dhaqaaqno oo aynu doorasho eegsano haddii Ilaahay balaada naga dul qaado midnimada iyo wadajirka dalkuna ku jireen maanta inaan saxiyaan arrintaasi kabana fulin. Qaarkooda kama fulin. Aynu aad ogtihiin in Itoobiya wixii arday joogtay oo dhan ee aan dalkeeda ahaa jaamacadii la xidhay layidi waliba ha la celiyo meeshii ha tago. Arbacadii waan warkaa helay, khamiistiina waxaan u diyaarinay baabuurtii ka soo qaaday hadda Itoobiya, toddobadii bas u horreeyay maanta Wajaale joogaan, kuwii kale caaway soo galayaan, 4-5 saacadood soo socda 300 arday ay maraayo reer Soomaaliland, Hargeysa la keenay dowladda dabeetana waxay ka digeen deegaamadoodii. Waxaa lagu hubinayaa Wajaale xanuunkooda wixii laga shakiyo, dhakhaatiir badan baa tagtay, ciidan kaa tegay, dabcan waa la cadibaya muddaay joogayaan meesha inta la baarayo maalmo ma aha, laakiin waxaa la doonayaa inay iyaguna aha oransamaan awaamiirta. Waxaa ka daran eherkooda ka hortagaya ama soo dhaweynaya oo dadkeena wada caadfad badan oo jecel ma qaadanayan awaamiirtii. Qofkii ka badheeraaba wuxuu leeyay meel kaga diidaysa dhibaato ma qabaan, dhammaantooda caafimaad qaba, sida xaggaa kaga soo baxeen in badanna way hadhay wixii malaya waa la soo dhaday. Waxaa intaa dheer oo idin sheegaya dhammaan badanka Soomaaliya ardaydeedii oo dhan oo aan diyaar garow malaha helin ama si wax u dhaceen in badan baa soo socota oo kusoo aaday Wajaale oo ba soo kareysto isaaraabay, iyagana haddii ay Wajaale nugu yimaadaan qofkii muslima ee dhibaataysan ama bini aadmiya ama Soomaaliya ee dhibaata wadana waynu taageeraynaa. Iyagana waxay ku dadaalaan inaan toos u gudbino. Waanu la hadalnay gobollada dhigow oo dhan abeerahay haddii dariiqaan soo marno idinna u diyaar garoobo oo qoran oo gudbiya. Maanta waxaa soo baxay oo ay soo saaray World Bank Baanka Adduunku in dowladdii loo jiray Somali Republic ee 6-kii la aasaasay ee 1990-kii kala burburtay in laga dhaafay deymihii xooggoodii mucaawino toosan la siinayo. Warqadu ay soo qoreen ay soo baahiyeen mala u akhrideene ereyga Somaliland si cad u rumisaaray. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol
وحنا سومال الناس كوبي سجاش كيبي شركتين كم حضي لبنا اعترافين وان كسر وهو دورة جالس وصلوا قالوا تعيب قم عضة وحنا هالك هذا كقولنا فرحين ده بس سومال الناس هاي دورة سومال في بابك لو هالشيء أمريكا دمبر كوب سمع عن سومال ديمقراطية بابك كوبي سجاش كيبي كلام حضي سومال الناس ومرك هو دورة جاره وخبرته هاي إلا كويس عشان يقولوا تاجت اعتراف السياسي يعدى الاعتراف اللي شفته إلى هنا وانا اعتراف أنا ولا أنا اعترافه صدق كاس أنا وان وربا ممكن تشوفنا إذا ما يقرأ وابيه إلى هنا وابيه أنا وابنا فان كدوك هو حلاله لبعد ولد اللي حبيش تاجت كويس عشان كنا بحاي مدول بس يجار كذا لو غرم عامله حكومة ده الواحد لون بهي هاي إن فيها قبضة إن كبضة أنا قبضة diyaar garow intii ka badan inay samayso dadaal intii ka badan inay samayso laakiin waxa ugu muhiimsan in muwaadinku uu qaato farriinta caafimaad ee loo soo gudbiyay iyo awaamirta caafimaadka ee ku saabsan ee loo soo gudbiyay ee uu soo gudbiyay dhakhaatiirta iyo gudiga qaranka ee ka hortaga cudurka dilaaga ama saxmarka Soomaaliland doorasho u diyaar yahay يقولون دورش بقول تيار تاعي أصحابه تيار بقول تاعي عندي زوج تاعك تدعي له ما يسقها ويسي وحين سياسة وكان إن شاء الله تعالى وحنا هي لنا إن سد أقصى أنا تحس إنه وقت ما أتى أدوك وين السوقية وده قال ما أنتي اللي ويتو إنه يشيس خاصة ما يني تلبى العق بلا سود هاي عقتي إن معاونة دي أدوك وحنا كل حين تدورشها ربي الله وطن مليون أو دولار بها دون بيت ما ينفع أو أي بحين زو يوأنتو أياشر وساود دلدلين demarka waxaan jecelahay inay xilibanadu ay xilkooda ka soo baxaan dadka ixtiraamaan qaranka ixtiraamaan international community ixtiraamaan ka dhisanna insha Allah ta'ala way ixtiraami doonaan inta laga sii deynaya maanta lacag ay Soomaali ay isticmaali karto ma Soomaali isticmaali karto laana waxa ka fiican ka horeysa lacagta nabadda ka horeysa in nabad oo lacagta meel lagu isticmaali karo lagu hormarinayo jirta dowo ogtiyo meel lagu marhaan banana kana ma jirto wadadii islaahadii turkigu ee afku iyo wada jooji nabad galiya tamaanta lacagta waxa ka shaqeynaya man lobista oo ay qoladan farmaajo gruubka ay dirsadeen waxaan ay lacag siiyay in loo soo diyo lacagta waxa jira dilaali lobista ila adduunka oo ka dilaala kowa saarta baashan ka daba shaqeeyay yaani condition wanaagsan oo maanta Soomaali lacag lagu siiyana hadda cid la siiyay Soomaaliland bayna siyaahay oo nabadgelyo maanta iyo diflomatiyo baxday oo waxa weeye lacagta waxa lagu tala galay inay ku kaambeen gareeyaan yararka fiila Soomaali qabsan inay ku kaambeen gareeyaan dadka dowlad aan dadkeedii ka wakiilaheen oo sharciyadu ku socon deegaan Soomaali Italiya ku socon in oo sideed bood u harsan tahay in ay ila hadda lacag loo sii deynayaa lacagtu ma hala seen waa amaah kale waa amaah amaah dul saaran financial breach baa ila breach yaa ila ule way ka tanay ma ka qaadanayaan way ka interest badan tahay hore marka in dadka loo dubo la waala ma aha lacagta wax ma Soomaaliland wixii la seenayo des laba dalbaan ma isku tago mid uu dhisan yahay in wax ay saana loo soo siiyo si toos loo siiyo ee taqulkaana Cabdi Fatax Ismaaciil Mursal Ismaaciil Ahmed عبد جبوتاوي حرونت مدحتويدا سومالي لان اهر جيسا